agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceyr Gaab ayaa shahaadooyin guddoonsiiyay 4 iyo 10 shaqaale ka tirsan cisbitaalka guud ee magaalada Ceyr Gaab oo muddooyinkii u dambeeyay u tababar uga socday magaalada Ceyr Gaab. Waxaana munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dadkii ka faa'iideystay tababarkaasi muddadii uu socday oo ka dhacday gudaha cisbitaalka magaalada Ceyr Gaab. Ugu horeynba ka hadlay maamulaha cisbitaalka Khadar Xasan Weyd iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha cisbitaalkaasi iyo waliba mas-uul ku hadlayay afka hay'adda tababarkaasi bixisay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha cisbitaalka Ceyr Gaab ee maanta halkan lagu siinayo shahaadooyinkoodii ama certificate-koodii caddeynaya aqoon ahaaneed. IOM waxay cisbitaalka nagala shaqeynaysay muddo ku dhow iminka 7 bilood. Markii ugu horreeyay waxaan loo yimid Xuseen oo admin of finance-ka maamulka, kabacdi mas-uuliyadooda way sii ballaadhiyeen. Intii hore tababarku u dhammaaday oo ka kooban 4 iyo 10 qof, taasoo ujeedkeeda iyo maamulka cusbitaalka ujeedka uu ka leeyahay ay tahay kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha cusbitaalka Ceyr Gaab iyo qof waliba mihnadda ku shaqeeyo in kor loo qaado. Marka hay-adda IOM iyo runtii Xuseen oo wax badan nala qabtay, isla markaana macalinka tababarada bixinayay ahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kabacdi waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii shaqaalaha ka qayb qaatay koorsadan ka faa'iideystay. Waxaana rajaynayaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan cusbitaalka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay-adda IOM oo aan ka socdaa anigu oo wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalada Soomaaliland ka caawisa dhinaca capacity building-ka shaqaalaha. Waa mashruuc wanaagsan oo wasaaradda caafimaadku loogu talagalay in shaqaalaheeda kor loogu qaado. Runtiina waxaan rajaynayaa inay wax badan uu soo kordhin doono biidnillaahi kariim. Intaa kabacdi, sida horeba laydinku sheegay, waxaa ka qayb qaatay 4 iyo 10 qof oo qaatay koorsooyin kala duwan sida xisaabaadka, maamulka iyo database-ka iyo dhinaca security-ga. Mid ka mid a shaqaalihii ka faa'iideystay tababarkaasi muddada uu socday ayaa ka hadlay faa'iidooyinkii ay ka heleen muddadii uu tababarkaasi socday. Wixii aanu ka kororsanay, aanu ugu shaqaynay bulshadii, taasina waxay ahayd runtii boorigaraam aad u fiican oo laga fuliyo dhammaan wasaaradda caafimaadku. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceyr Gaab oo Saciid Doole Yare uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka ay shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Ceyr Gaab ka heleen tababarkaasi. Mar labaadka waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda IOM oo suurtagelisay inay shaqaalaha halka isugu yimi oo shaqaalihii cisbitaalka ah u qabato tababaro la xidhiidha xirfadooda kor qaadisteeda. Dhammaantood waxay ku dhammaadeen si guul ah. Sababta loo sameynayna waxay ahayd in adeega loo sameynayo dadka bukaanka ee isbitaalka imanaya xirfadda loogu adeegayo kor loo qaado. Arrintaasina aad iyo aad bay wax uga bedeshay intii ay shaqaaluhu tababarka qaateen. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka oo suurtagelisay inay hay-adda IOM soo gaadho gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyr Gaab.